taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer uga sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa soo buux dhaafiyey khayriyada weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyn xubna ku hadlaya afka musharaxiinta ayaa halkani kala hadlay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale taageerayaasha musharaxiinta. waxaana farin u direen dhammaanba inay taageerayaashu siiyeen codkooda musharaxiinta kala duwan ee ka kala sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee wadani. magahaygu waa cabdillaahi yuusuf axmed. calaamadaynu waa diinka, waxa weeye diinka gobolka Togdheer isagaa hogaamiya. waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taageerayaasha faraha badan ee ilaah xalay soo jeeday. aniga gobolkan wax badan baan usoo qabtay, maantana insha allahu tacaala taasaan u taaganahay. anigu waxaan ahay musharax sultaan jaamac umar. waxaan idiin ballan qaadayaa marka hore waa mahadsan tihiin dadka reer wadani ee sida wadanlada leh ee naxajaxada leh isugu soo baxay astaantaydiwaa tiriin wan tiriin waxaan jeclahay in halkan ka mahadcelino. waxaa halkan maanta aynu isugu yimi musharaxiintii ah soo xusheen ee ah u soo xusheen heer gobol iyo heer degmo ee ah soo maqayseen ee ah xusbiga u keeteen anana waanu idinla qaadanay. waxaynu u baahannahay musharaxiinta inaynu soo saarno ilaan codkiina hadhow jeere aanu intii lagu wiirsanin. marka maanta waxaa taageerayaasha halka ku sugada tirada dareeyada goore ugu mahadnaqaya xamaasadda iyo sida ay maeena xisbiga wadani ee rajada shacabka u kala taagan yihiin. mar labaadkana waxaan idin farayaa ree burco oo la eegtaan burco siday tahay ee looma qodnay ciidama maleyn xisbiga wadani isagoo og dhibaatada guud ahaan dalka ka jirta ee baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo deegaanka, isagoo og qabyada sharciyada ee dalkeena ka jira. waxaa uu idiin soo xulay xildhibaanadii hadda idin kala hadlayay oo xul ah oo aanu ku kalsoonahay in ay ree burco sawirka imaanta leedahay magaalada iyo gobolku iyo guud ahaan soomaaliyaanna ay ka bedeli doonaan. musharaxiinta xilka ee rasmiga idin soo xulay inaad soo xulateen ma aha mid aynu maanta isu sheegayno. maanta dalkeenna jumhuuriyad soomaaliland halka uu gaarsiisan yahay, halka uu marayo, waxaan uu baahannahay inaynu isbeddel ku samayno. maanta ayaa kelida taa afalkiisa loogu hayay madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu horumaro horumarkaan bay imaan oday daar qabyaa oo halgeysa khayriyadeeda laga wado oo wiigii ee kordusha ka fogaan mar ayaynu aragnay horumar kale ma jiro. wuxuu nagu tilmaamay madaxweynuhu afartaa madaxweynaha soo sheegay shan afarkiisa ka horreeyey ee uu yidhi wadawadaan hayaa ayaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka wadani oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. waxaanay fariin wada jira u direen taageerayaasha saakas ka soo xaadiriyey khayriyada weyn ee magaalada Burco in ay maalinta 23 May ay codkooda siiyaan musharaxiinta ay taageersan yihiin si ay waxqabad badan ugu qabtaan. iyaguna wuxuu soo xulay dad ku habboon, wuxuu ugu baaqayaa isbeddel, golayaal cusub oo tayo leh, kuwaasoo dheelitiri doona hanaanka dowladnimo, xakamayn kara qorshe xumada xukuumadda, sidoo kale golayaal degan oo wax ka beddela adeegyada aasaasiga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka ayuu u soo xulay. waa dad aqoon iyo karti u leh oo la ysku hadlayn karo. xisbiga wadani wuxuu soo xulay xubno ku habboon wa Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.